haatana afgooye magaalada afgooye ee gobolka shabeellada hoose rababka xilliga dayrta ee ka da'aya Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay daadadka rababka ka dhashay iyadoona ay saameyn ku yeesheen gaadiidka magaaladaasi ka dhex shaqeeya wariyahayga Cabdiweli online ayaa warbixintan inoo soo diray rabab xooggan oo saacadii la soo dhaafay ka da'ayay degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ayaa sababay in ay xirmaan wadooyinka qaar ee degmada afgooye kuwaas oo gaadiidku ku adkaatay inay isticmaalaan waxaana wadadan ku rogmatay in ka badan 3 gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada haddaba si loo xaliyo dhibaatada rababka ka dhalatay dhowr kaariko oo carra ah waxa wadadan dhig joojin uga dhigay agaasimaha wasaaradda gaadiidka koonfur galbeed Soomaaliya Mahdi Warsame waxaana arinka uga mahad celiyay gudoomiyaha degmada afgooye oo goobjoog ah goobta shaqadan ka socotay xoog leh soo jeedin marka turkida markana waxay soo siisay baalihii wadada biyaha oo saarlan kaliya u jaxnay waqti oo dawladda ay la jirtay biyo xooga aan fasaxnay xooga godada waaweyn aad jiraan marka xooga wadadii shaqo weyn oo soo socota laakiin waxaan rabnaa inaan ka qabano gargaar degdeg inaan u sameeyno baabuurta meesha ku qallimeen dadkan hadda u jeedaana waxa waay waa meeshii darad baabuurta ay ku gadoomeen haddana waxaan rabnaa inaan inta in ka badan u qabano maanta waxaana soo gaaray 4 kaariko 4 loor oo carrakaawo ah waxaan ugu mahad celinaynaa Mahdi Warsame ayaana soo gaarsiiyay 4taas loor oo maxay dhahayaan agaasimo marka mahadaas Allah ugu mahad celinaynaa ka sugo asaana la soo garab istaagay gurmud degdeg ah marka wadadan maadaama aad oo dhibaato badan ay u haysato in laga qabto shaqo badan ay tahay marka waxaan leenahay inta in ka badan oo idin qabanaynaa biidnillaahi kariim inta badan wadooyinka waaweyn ee degmada afgooye ayaa ah kuwa ay jireen biyaha ka dhashay rababka xooggan ee ka da'aya gobolka Cabdiweli Ali online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose.